kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhawaada daawadayaal wararka habeennimo ee jarnaalka Anfac Media waa habeennimo Khamiis ah, taariikhduna waa 4/10/2021. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeenna habeennimo hadduu Alla idmana waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaallo aad u xooggan oo gacmaha la iskula tegay oo ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, deegaanada Canfarta iyo Axmaarada. Dagaalada ayaa la sheegay inay magaalooyinka dhexdooda hadda ay ku dhex marayaan dhinacyada, iyadoo xoogaga Tigreega gaadiidka dagaalka ay la soo galeen sidaa la sheegayo deegaano ka mid a dhulka Canfarta magaalooyin ku yaala. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Tigreega Jeneraal Tasadkan ayaa waxa uu sheegay in weerarkii ay soo qaaday dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ay ku guuldareysatay, isla markaasina maalmo kadib iyagu ay qabsan doonaan magaalooyinka dalka Itoobiya. Faahfaahinta warkeenna ayaad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Dowladda Mareykankana waxay sheegtay in 26 milyan oo dollar ay ugu deeqayso dad ay sheegtay inay dhibaatooyin ay ku sugan yihiin ayna dagaaladu saameeyeen oo ku nool waqooyiga dalka Itoobiya, deegaanada Tigreega, Canfarta iyo Axmaarada. Madaxa hay-adda USAID ee dalka Mareykanka Samantha Power ayaa waxay sheegtay in iyada iyo wakiilka qaaradda Afrika ee Mareykanka ay madax sarsare oo wasiiro ay ku jiraan oo dalka Mareykanka ah kala hadlayaan xaaladda dalka Itoobiya iyo waxa Mareykanku uu ka yeelayo. Dhinaca kalena Soomaaliya waxaynu eegi doonaa hadduu Alla idno 4 qodob ee horseeday inay Soomaaliya ay guusha ku hanato muranka badda ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya ee maalinimadii shalayto maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ay go'aanka ka gaadhay. Cumar Cabdirashiid Ra'iisul Wasaare hore ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu beeniyey arrin uu habeennimadii xalayto magaalada Muqdisho uu ka sheegay madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan daawadayaal wararkeenna habeennimo ee la socod wanaagsan. Aynu ku bilowno haddii ugu horreynba daawadayaal, aynu ku bilowno dagaallo aad u xooggan ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Deegaanada Canfarta iyo Axmaarada ayaa ah deegaanada dirirta lagu hoobtay ee ka socota ee u dhexaysa militariga Itoobiya oo xulufadiisa wata iyo sidoo kale xoogaga Tigreega ee TDF. Dagaaladani oo wax walba laysku adeegsaday haddana kusii dhadhow muddo sannad ah waa marka laysku daro intii ay ka socdeen gobolka Tigreega iyo inta hadda ay ka socdaan deegaanada Canfarta iyo Axmaarada ayaa ilaa iyo hadda dowladdu ay u maara la'dahay. Qorshe kasta oo dowladdu ay qaadato aynana doonayso inay ku soo aftirto dagaaladaasi ayaa dhexda ka haadaya, iyada oo dadka qaar ay sheegayaan in militariga ay dowladdu adeegsanayso aysan dhab ka ahayn dagaalka 100%, taa beddelkeedana weliba ayba jiraan qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee militariga oo xidhiidh la leh xoogaga Tigreega ee TDF, halka kuwa kalena warbixin caalamiya oo laga daabacay dagaaladaasi lagu sheegay inay dhaqaale ay qaataan kadib markii Tigreega xidhiidh uu dhex maro lagu qanciyo inay lacag qaataan oo hadday rabaan Itoobiya gudaheeda oo dhanba ay iskaga baxaan. Caqabada kale ee ugu daran ayaa waxay tahay in ciidamada militariga Itoobiya aan lagu qasbo dagaalka in ay galaan oo saraakiisha ugu sarsareysa ee iyagu dagaalka aan qaybta ka ahayn ee ugu horreeya Burhaanu Jula iyo rag kale oo sarsaro oo militariga ka mid ah ay ku qasbaan saraakiisha inay dagaalka ay ku soo dhintaan ama guul ay ka soo hooyaan, taasi oo ah midda ugu daran ee moral jabka iyo sidoo kale inay laga taagroonaado intaba ku dhalin karta ciidamada militariga Itoobiya ee ka dagaalamaya waqooyiga isla markaasina dirirta xooggan kula jira xoogaga Tigreega ee TDF. Sida daawadayaal laga yaabo in badan oo idin ka mid ah in warkeenni maalmihii lasoo dhaafay aad ku maqasheen, sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada militariga Itoobiya isla markaasina isagu hogaaminayay qaybo dhan oo ka dagaalamayay magaalooyinka Gaashaana iyo weliba kuwa kale ayaa isu dhiibay ciidamada Tigreega, isaga oo markii warbixinayay uu sheegay inay saraakiisha la laynhayo haddii dagaalka ay ku soo dhiman waayaan amaba guul ay soo hooyin waayaan. Axmaarada ayaa dilaysa, saraakiisha sarsare ayaa dilaysa, shacabka Axmaarada ayaa xataa iska dilaya, taasina waxay nagu noqotay arrin aad u daran oo wax walba nooga daran, ayuu yidhaahday isaga oo TV-ga Tigreega warbixin ka bixinayay. Sida laysla wada ogyahay marka laga tago cadiifada iyo cid walba taageeradeeda, dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed waxay si rasmi ah maaro ugu la'dahay dagaalka waqooyiga. Madaxweynihii hore deegaanka Axmaarada Agagna Tashaagar oo isagu xaqiiqada ka sheegay dagaalkaasi mar, isla markaasina yidhi dagaalka waqooyiga ka soconaya deegaanka Axmaarada waa mid la inagu jabiyey, magaalooyin iyo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Axmaarada ayaa xoogaga Tigreegu qabsadeen. Dad ka badan 4 milyan oo Axmaare ah meel ay ku nool yihiin anu ma ogi, mas-uuliyadna igama saaro maadaama oo dhulkii ay ku noolaayeen Tigreegu ay qabsadeen. Waxaa nagu dhacay jab,
kadib markii tigreegu ay nagu soo duuleen dadkeenni qaybo ka mid oo badan baa dhintay kuwo kalena waa ay qaxeen meel aynu wax ka qabanno ma naqaano intaasi iyo weliba in kale markii uu yidhi ayaa aad waxaa u dhibaataystay qaar ka mid a madaxda dowladda federaalk iyo sidoo kale madaxda deegaanka axmaarada waxaana hadalkaasi uu kallifay sida dad badan ay sheegayaan inay xilkii laga qaado ninkaasi ahaa madaxweynaha deegaanka axmaarada gegna tashaagar oo nin kale xilka loo dhiibo si kastaba daawadayaal wararkii u dambeeyaynu helayno ayaa waxay sheegayaan inay dagaalad lagu hoobtay ay ka socdaan deegaanada canfarta iyo axmaarada magaalooyin ka mida deegaanka canfarta ayaa la sheegay inay tigreegu ay gaadiidka dagaalka la soo galeen iyaga oo ka saaray halkaasi ciidamadii dowladda iyo kuwa deegaanada magaalada awra oo la sheegay inay dagaalad lagu hoobtay ay ka soconayeen shalay iyo maantaba ayaa xilliyadii makhribka la sheegay inay xoogaga tigreega ay u gacan gashay iyada iyo deegaano kale oo ka mid a gobolkaasi canfarta sidoo kale koonfurta gobolka wallo ee deegaanka axmaarada dagaalo aad u xooggan ayaa ka soconaya dowladdu waxay awood ku leedahay dhinaca duqeymaha iyada oo diyaarada aad u badan oo dharoonis iyo kuwo kaleba isugu jira ay duqeynayaan meelaha lagu toonsan yahay tigreega inkastoo duqeymahaasi dhibaatooyin badan ay ka soo gaadhay dad shacaba haddana awoodda keliya ee dowladda si fiican u caawinaysa waa dhinaca cirka marka la eego dhinaca milatariga taas ayaa ah midda dowladdu ay ku jabtay iyadoo dowladdu hadda weerarkani lahayd islamarkaasina waqti dheer soo qorshaynaysay ayaa weerarka hadda soconaya lixda maalmood saddexdii maalmood ee hore markii dowladdu ay weerarka waday ay isdhaqaajin waayeen saddexdii maalmood ee dambe oo iyaga beddelkooda tigreegu hadda ay weerar yihiin markii ciidamadii dowladdu saddex maalin ka badan ay weerarka sii wadi waayeen dhinaca kale taliyaha ugu sarreeya ciidamada tigreega ayaa ka hadlay dagaalada waxa uuna sheegay inay lagu soo duulay kadibna ay jebiyeen kuwii ku soo duulay jenaraal tasadkar oo ka tirsan saraakiisha t b l f ee dagaalka kula jira milatariga dalka etoobiya ayaa ka hadlay duulaan uu sheegay inay dhowaan ay ku soo qaaday dowladda dhexe ee dalka etoobiya tasadkan ayaa waxa uu yidhi milatariga iyo ciidamada kale ee la socda muddo ayay diyaargaroobayeen waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo ay u baahnaayeen si ay ciidamadeenna usoo weeraraan waxayna hadda soo qaadeen weerar aad u xooggan tasadkan oo waraysigani siinayay t v-ga lagu magacaabo n y t ayaa waxa uu yidhi dagaalka hadda bilowday ma filayo inuu noqon doono mid daba dheeraada maalmo ama toddobaadyo ayuu noqon karaa waxa uuna intaasi kusii daray inay ciidamadoodu ay si adag isaga difaaceen weerarkii lagu soo qaaday ayna jebiyeen wuxuu sheegay inay meelihii ay ka soo duulaan tageen inta ka sii shisheysa ay ku celiyeen isagoo intaasi kusii daray inay qaybo ay ka qaqabteen gaadiid iyo agab milatari oo badanna ay ka furteen ciidamada dowladda jenaraal tasadkan waxa uu horay uga soo tirsanaa milatariga dalka etoobiya hase ahaatee waxa uu hadda ka mid yahay saraakiisha t b l f waana ninka la yidhi markaa la qiimeeyey maskaxda ciidamada tigreegu ay guulo uga gaadheen dagaalkii gobolka tigreega asaga ayaa ka dambeeyey waana taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada tigreeye dhinaca kale dowladda maraykanka ayaa waxay sheegtay inay ay lacag badan ku bixinayso dadka ay dhibaatooyinku ka soo gaadheen dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka etoobiya xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalka maraykanka ayaa waxa uu yidhi maraykanku waxa uu ugu deeqay in ka badan $26 milyan oo dollarka maraykanka oo gargaar bini aadminimo oo dheeri ah dadka ay saameeyeen colaadda iyo dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka etoobiya waxa aynu si aad uga walaacsannahay dhibaatada bini aadminimo ee sii xumaanaysa waxaynuna ugu baaqaynaa bulshada deeqda bixisa inay si deeqsinimo leh ay uga qayb qaataan caawinta dadka ku dhibaataysan gobolka tigreega iyo deegaanada kale ee dirirtu ay ka socoto dhinaca kale madaxa hay-adda u s aid haweeneyda lagu magacaabo samatha bower oo qoraal soo gelisay barteeda twitterka ayaa waxa ay tidhi maanta aniga iyo ergeyga gaarka ah ee maraykanka u qaabilsan geeska afrika ee lagu magacaabo felthiman waxaynu isugu yeednay wasiiro heer sare ah si aynu uga wada hadalno colaadda etoobiya oo ah mid ka mid ah dhibaatooyinka bini aadminimo ee ugu xun dunida xilligani aynu ku jirno dhibaato badan ayaa ka jirta waqooyiga dad ayaa dhibaato aan la malayn karin ay soo gaadhay 12 bilood ayaa dad aysan jirin wax ay soo gaadheen noloshooduna ay khatar ku sugan tahay taasi oo looga baahan yahay inay dadka dunida ku nooli ay iska arkaan waxna laga qabto waxayna intaasi sii raacisay haweeneyda lagu magacaabo samatha bower ma jiro xal milatari waxa aynu sii wadi doonaa ka shaqaynta xabad joojinta si loo joojiyo dhibaatada halkaasi ka socota dagaalka waa inay la joojiyo ma jiro xal kale oo halkaasi ka dhalan kara ayay hadalkeeda kusii dartay
intaas hadii dhinaca Itoobiya aynu ku dhaafno daawadayaal, dhinaca Soomaaliyana afar qodob ayaa la sheegay in ay Soomaaliya u horseeday inay ku guuleysato xukunkii maalinimadii shalayta ay ku dhawaaqday maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. maxkamadda ugu sarreysa ee qaramada midoobay ayaa sidii Soomaaliya ay doonaysay u xukuntay muranka xuduudda badda ee kala dhexeeya dalka Kenya. dowladda Kenya ayaa horey maxkamadda ICJ ugu eedeysay in aysan dhexdhexaad ka ahayn, waxayna ku tilmaantay in aysan aqbali doonin wax kasta oo xukunkaasi ku aadan oo ka soo baxa. si kastaba, maalinimadii shalayto maxkamaddu waxay ku dhawaaqday go'aankii ugu dambeeyey iyada oo intii ugu badnayd loo xukumay baddii la isku haystay Soomaaliya, isla markaasina ay maxkamaddu raacday sidii Soomaaliya ay wax u rabtay. afar qodob ayaa la sheegay inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya u sahlay guusha ay ka gaadhay arrintaasi. lambar koow waxa uu noqonayaa sida la sheegay afartaasi qodob. midkani ugu horreeya ee kowga noqonaya isfahamkii 2009-kii mid ka mid ah qareennada Soomaaliya oo lagu magacaabo Philip Sandy oo shuruucda caalamiga ah ka dhiga University College London ayaa qodobkani ku bilaabay. waxa uuna sheegay in isfahamkii labada dal kala saxiixdeen sannadkii 2009-kii uusan wax khilaaf ah ku ahayn dacwadda badda. waxa kale oo uu sheegay in isfahamkaasi uu ka mid ahaa qodobada ay Kenya ilaa iyo hadda cuskanayso, kaasi oo maxkamaddu ay ka ogolaan weyday. dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa kala saxiixday isfaham la xiriiray xadka badda ee labada dhinac. isfahamkaasi waxa uu dhigayay in labada dal aysan iska hortaagin in ay gudbistaan cabirka xogta iyo khariiradaha la xiriira qalfoof badeedka labada dal oo loo gudbiyey guddi qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qalfoof badeedka dalalka caalamka. isfahamkaasi ayaa dhinaca Soomaaliya waxaa u saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xilligaasi ahaa wasiirkii qorsheynta ee dowladdii ku meel gaarka ahayd. dhanka Kenyana waxaa u saxiixay Moses Wetangula oo isaguna markaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi dalka Kenya. isfahamkaasi kuma aysan jirin arrinta la xidhiidha xadka badda, balse waxa uu dhigayay hannaankii loo mari lahaa oo ah in wadahadal lagu xalliyo khilaafka xadka badda ee labada dal u dhexeeya. August 1-deedii sannadkii 2009-kii baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood dheer kadib aqlabiyad ballaaran ugu codeeyey in la laalo heshiiskaasi is-afgaradka ahaa ee xilligaasi la gaadhay. qodobka labaadna waa warbixinada iska hor imanaya ee ay Kenya maxkamadda geysay. qareenka ayaa sidoo kale ka hadlay in warbixino iska hor imanaya ay Kenya maxkamadda ka jeedisay intii kiiska uu socday. hadallo iskhilaafsan ayaa la sheegay in maxkamaddu horteeda uu ka sheegay qareen u doodaya dalka Kenya, kaasi oo maxkamaddu ay sheegtay in uu caddayn hayo in khalad ay ku jirto qaabka Kenya ay wax u rabto. qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay hadalkii Kenya ee Soomaaliya intii wada xaajoodka uu socday. qareenka ayaa waxa uu ku doodayaa in hadalkii Kenya ay sheegtay intii ay socotay wada hadalladii laba geesoodka ahaa ee ay la galeen Soomaaliya sannadkii 2013-kii ilaa sannadkii 2014-kii aysan noqon kuwa caawiyay dowladda Kenya. qodobka afraadna waxa uu noqonayaa sharciga Kenya ee ku saabsan xuduudda badda ee iska hor imanaya oo ah oo la sheegay in uu yahay mid aan saxsanayn isla markaasina wax badan qalday. qareenka ayaa waxa uu sheegay in hadallada Kenya ee soo noqday ee ay u dirtay garsoorayaasha maxkamadda ICJ iyo sidoo kale Soomaaliya lafteeda ay yihiin kuwo muujinaya in uusan jirin xad sax ah oo ay leeyihiin labada dhinac. qareenka ayaa sidoo kale waxa uu ku doodayaa in sharciga Kenya uu qorayo xuduudda badda ee sannadkii 1989-kii oo la sharciyeeyey, kaasi oo ilaa iyo hadda shaqeeya, waana sharciga loo gudbiyey hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha badda. dhinaca kalena daawadayaal, Cumar Cabdirashiid Ra-iisul Wasaare hore ee Soomaaliya ayaa waxa u beeniyey hadal xalayto ka soo yeedhay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul Wasaare hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake ayaa weerar ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo xalayto mar kale ku celiyey inay uusan waxba ka ogeyn saxiixa heshiiskii isfahamka badda ee sannadkii 2009-kii lala galay Kenya ee loogu magac daray Memorandum of Understanding. heshiiskaasi ayaa waxaa saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xilligaasi ahaa wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah, waxaana dalka madaxweyne ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xalayto ka hadlay munaasabad ka dhacday Muqdisho oo lagu dabaaldegayay go'aanka maxkamadda ICJ ay ka gaadhay kiiska badda ayaa sheegay in aanu la soconin heshiiska, isla markaasina Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u sheegay qorshaha safarka subaxii uu aadayay Nairobi oo keliya. xukuumaddayadii waxaa lagu qanciyey in ay lagama maarmaan tahay in annaga iyo Kenya
aan badda wax iska dhahno cumar cabdirashiid oo xukuumadda hoggaaminayay iyo sidoo kale cabdiraxmaan cabdishakuur oo ka tirsanaa ayaa go'aanka qaatay. Aniga la ilama socotaynin arrintaasi, subaxdii heshiiska la saxiixday waxaa isoo wacay cabdiraxmaan cabdishakuur oo igu yidhi, madaxweyne waxaa la rabaa in heshiiskaasi la saxiixo, ee maxay kula tahay? Waxaana ku idhi ra-iisul wasaaraha warkiisa yeel, wixii allah naga siiyaba, ayuu intaasi ku sii daray sheekh shariife. hase yeeshee cumar cabdirashiid oo qoraal soo dhigay bartiisa twitterka ayaa beeniyey sheegashada sheekh shariif, waxa uuna shaaca ka qaaday inay uu si weyn wax uga ogaa heshiiskaasi. madaxweyne sheekh shariife qayb ayuu ka ahaa hanaanka go'aanka looga gaadhay inay la taageero heshiiskaasi isfahamka ahaa ee dhex maray soomaaliya iyo kenya. hadda haddii madaxweynuhu uu leeyahay waxba kama aanan ogeyn, waa arrintaasi sax ma ah. madaxweynaha waa uu ogaa, asaga ayaana noogu sarreeyey, waa aynuna wada ogeyn, arrin aynu wada qaadanay ayayna ahayd. sidaasi ayuu yidhi ra-iisul wasaare hore soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke. warkeennina intaasi ayuu ku dhanyahay. waxaynoo ballan hadduu alla idno wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale isoo aadan. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.